السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن أولا أكسان داوضي يا الميل كستون نقد داوضي سار كسور دوادا برامج كحقوقال وصعدها نوكالات كلاسوعتان كلسان تي في استوديي سمقالة لندن تطبات كان برامج كايان وحان وقهد الدونا أرماء أمنيقا وبريهي لصور دا في غيبة بضن وكمدا قبل هذا كوفرد دلك الصومالية أي كسعونيين اسكهورو مادية إيا قرحيو كدعي عاسمة دلك الصومالية مقدشو barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah Colonel Abdullah ee Cabdi Maxamed Dulle oo ka mid ah saraakiisha nabad sugida ee qaranka Soomaaliya isla markaana xog badan ka haya arrimaha ku saabsan dhinaca amniga iyo waxyaabaha keenay xilligan in ay soo xoogaystaan qaraaxyada ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo in ururka Al-Shabaab ay weeraro cusub ku soo qaadaan goobo hor leh xilli la filayay in ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay soo afjaraan ururka Al-Shabaab. Ee korreer ku soo dhow barnaamijka iyo Carson TV. Waa mahadsan tahay saaxiib KGB. Ee aad ayaad u mahadsan tahay korreer sida la soconno qaybo badan oo ka mid ah gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya sida Afgooye, Jowhar, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo maalintii shalay uu qorax ka dhacay. een arrimahaas ayaa hadda si aad u soo cusboonaaday xilli dadku ay dhowr bilood ka nasteen in qaraaxyadan iyo weeraradan ay soo laalaabtaan oo xilli la ogaa inay aada u soo laalaaba jireen marka maxaa xilligan dib u soo cusboonaysay bismillaahi raxmaani raxiim ugu horreyn waxaan salaamayaa saaxiibada halka ila fadhiya waxaan salaamayaa ummadda soomaaliya meel kasta ay joogto waxaan leenahay habeen wanaagsan iyo kulanti wanaagsan intaasi markaan ugu sii baxa salaanta waayaan darro iyo nasiib darro joogta ah shacabka Soomaaliyeed muddadii 4 sano ay joogeen waa dhibkaas waa kuma soo cusbeen waxay tan ka qayb tahay oo ay la mid tahay tii wareeg ahayd oo dhammaan soo maraysay hoteelada waxa xusuusta GB waxay soo martay ambassador waxay qarxan ka dhacday saxaafi waxay ka dhacday naasa hablood waxay ka dhacday every hotel ku yaal magaalada muqdisho qarax uu soo maray dhamaan silsiladaana mid joogta ah heer hadda la gaaro in xataa loo tacsiyeen dadka dhinta ee joogna seedaba markii amni arrimaha laga hadlayo seedaba reasonku maaha xilliga doorashada inaan ololadna maaha waxa waaye wax markii la dhisaayo bilowga laga soo dhisaa geed markii la talaalayo dowladda maanta jirta 4 sano waa gabagabo si aan la socotid bilowgii hore markay bilaabanaysay talooyin badanaan bixinay idaacadaha bixiyaan websaydada bixiyaan had saate lagama faa'iidaysan looma soo jeedin diyaar looma ahayn waxaa ku cadaynayso Aljasiira hotel lagu bilaabo xasuustaa qaraxaas habeen habeen ka dambeeyay hoteladii asalan loo marsiinayay hotel kasta waa hotel kasta ku noqnoqota SYL oo kale qaar lagu noqnoqonayo la isaga noqnoqonayo marka masiibada dhacday hadda ka dhacday hotel dalxiis ka dhacday masiibo nagu cusub maaha waxaan leenahay inta dhimata Allah uu naxariisto waa sidii joogta aan u dhigi jirnay naguma cusbo shacab Soomaaliyeed la gardaran yahay la dilo laakiin waxaan nasiib darraa cadaawad iyo dad soo diyaar garoobay shacabka Soomaaliyeed ee xasuuqaan u yimid ee diyaarsan ee ku sugayo afalaata sax kuu mashquulsan adna markaad ka sii jeesatid amba noqon weydid inaad wax ka qabato arrintaas amba iska dhaga tirtid amba ku mashquushid wax kama ka soo qaad hadda amniga hadda xilliga laga hadlayo kale kuma fiicna in xilligaaba abdi laga hadlo kuma fiicno sababtoo ah dowladda xii kaan lahayd doorasho ku jirta haddii madaxweynihii doorasho ku jiro haddii guddoomiyaha baarlamaanka doorasho ku jiro haddii ra-iisul wasaaraha doorasho ku jiro wasiirada dhan iyo agaasimiyaasha dhan iyo isbedel kulli waxay sugayaan isbedel ay sugayaan sababtoo ah dhaqankeedii ahaa sidaas marka mal dhihi karaa maadaama sida hadda aad sheegtayba ay dowladdii doorashooyin ay ku jiraan maamul goboleedyada sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah doorashooyinka ay ka soconayaan in ururka Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan oo fursad ay u arkaan mashquulkaas isla markaana ay weerarada sidaasi u fulinayaan
هرو الشهر أورك الشباب وحير هذه أنه وكل عيل دونا وأنا كنا نقد دونا أورك الشباب بقر صونا جالس كان هذا وفير سوف وفا إلى سنة يان دولة هذا ما أنت دور شيء لا بابولا واحد سبتمبر طبعا كذا من هوش اللي قبته هذا اسمه النقصان اللي جلي هذا جاب اللي وفا إلى استماعهن جاب هذا عن كل جرنا عشان تبلاضة وعشان تبلاضة ولب كبرنا وده ما تذا برنا ذوي هذا واحد كرمنا سوا ما كلا جري كرت السيستم كي واسكو خلدم يا شباب واسكو خلدم بمركا حواي وجانس كذا وشهرو الشجن إيه جوج ولا كنا بين أرتي وذين لكن دين عكلا وحلاك مشغول سلام لكن هذي أي بشاقين أو أي دعضي إن سيدا صدا أد شاكتي بالسي أوغا إن وير ربضان فلود دونا نحل قدورو شوينكا محاد دي دي إن لغو هرتغو أو أرنتاسي دين عاد دولد إيا دين عاد أبنغ بأي كتلاك غلان أو أرنتاسي إتلاباك السي قادان سي أرنتاسي لوغو ديار غرو wax badan aad diiday dadku xawaayay markay maamulka qabsadeen dawladda systemka markuu bilowgo hayo maamulka qabsatay ballan qaaday qaada kamid ah amniga ugu horeeyay oo ugu sii horeeyay oo ugu sii horeeyay ku celceliyeen ilaa saddex mar ay ku celceliyeen wax xusuustaa 12 markii hadib uu noqono markii madaxweynaha iyo dawladda xusuus systemka hadda dhacay ee waqtigiisa dhabaad la dooranay waxay ahayd arrinta ugu weyn waxay ahayd inuu saarayo ولاش وين جهد قلنا هنا صار يا أمني جاي صوت أمن هدول الجر نوبة مجرت لكن واحد مدة بلقات كنا على قدر بينا مدة يوم ماشي لو قاعد لو هرد مدة صوت أو حق واحد بينش جيت كان مركو يريا وحلاقة ما كرا لك مركو وين هذا لابيس يا قال الله نكر الجيت وحلا لقى ما قبل كرا أوكي إن بل هدي أنا أصول لا بنا دنا عن ورب بدن أيه وحاي كده عن سيدة دقمد أفجيو كلا أورك الشباب إن بدن هالكاس ورب سوق هذا ما سبب أه تجمد أفكوي إن علاس كنوع عاس أي أورك الشباب صو صارا. واحد مدة استراتيجية عن تجمد أفكوي مركز في رشيد دات كان دكان وادد عن لبنان وادد نبات الجعل لكن وحي وين دولة وهي اللي سهدين نقول له الدولة الدحائي هدين نقول له ما هو الجولات كي كفر قلب يدب أفكوي مركز في رشيد ونبيه هو علاس وقف فرعون على الشباب هالكاس يدقيهين واللوكسوي هاي أمس وأكتها يسافر قريولي وكبحن وصاق لنا الويرة هذا ونكي قريولي جود أفكوي كم فوق مرك عواي السلقيد هو وين يمالك كسوق لين أشاف حتى جوهر معها وبلع معها وبيسس كده هالكاس كم جيل كراس أو تدك كم دكان ككلسوني بدك ما قبل لكن بدك المساكين تاعه نبض يجعل عن نبات هذا يجعل الواحد مدعين مقولين يا يعني كفى إذا سنة يوم وله هو ماشي حمر لقى بابولا يوم لقى صوت دريو salligada waa weyn ee kulayeen waa afgooye dhigasta ka noqotay ama beeraha soo ku noolaadaan ama dadka saacaburiyaan ama dawladda labada dhinac baa ka jeefatay waa xadka maamulada u dhaxeysa waa marka way waa meeshaas waa meesha istaraatiijiyada ay ka abaabulaan xataa markii xamar laga soo weeraray ama laga soo abaabulaan meesha laga soo waa loogu wax laga maqto dadku waxay aaminsan yihiin in qaraaxyada ka dhaca magaalada Muqdisho lagu soo diyaariyo banaanka oo magaalada Muqdisho dowladkeeda sida meel ka mid ah gobolka Shabeelada hoos oo kale iyo qaybo kale in saraakiisha sida ay qaar ka mid ah ay sheegeen in lagu diyaari marka dowladda Soomaaliya waxa ay xirtay kontrool badan oo magaalada ah goobaha qaraaxyada ka dhacayaan dhagax badan lagu xiray ciidamo badan amaanka sugaya sidee ugu suurta gashaa in ay ka soo galaan dowladka magaalada Muqdisho isla markaana hotel ku yaala goobaha sida aadka amaankooda loo adkeeyo ay ku soo gaaraan أنا عبد العبد أرنت للي حاجة اللي بس أبى أقولها ما على السلدقية بس أسي حمر كليه جديسة وكليه الحافظة مقال المقدسي كليه وذاركي سعيان دي وذكراش اللي وتجا ذاركي سي ولا لو رجال مغلس لك ولا جيبي تبل داس لجلي الباع عيار كل ما دين واحد ليري أنا ولا لو رجال لك واحد هو ما تت اللي هو رجيتك كيسكلا هاي الشباب كل وشيء جاي وحوي والشعب كي كمديهين وحكمل من سيستم كي دولة دي كمل من waxay ka mid yihiin sababtoo ah ninka weerkiisa al-shabaab yahay amba abis al-shabaab yahay amba weerkiisa al-shabaab yahay amba ninka ka dagaalamay banaanka si miis iyo naagays xamar jaban ilmaha ku dhalayo ay ka fogaa magaaladii ku jiraan magaaladii ku leeyihiin beesas ku leeyihiin waxay ku leeyihiin meelooyin ku leeyihiin sababtoo ah biraha la jaraa tornado inay baahan yihiin tornado ka magaalada Muqdisho ka faa'iideystaan garasho badan ay jiraan xamar ku yaalo oo xiran habeenkiina shaqeeyo birta laga maqlaa jiritaankeeda wax laga jarshado ma jiraa sababtoo ah ninka hadda hoggaaminayay dagaalkan meesha weerarka waxa la rawaan in meeshan baawurta ku dhaqan jiray oo joogi jiray dadka deegaanka meesha ka tirsanaa jiray hoggaaminayay asiga ku jiray shaqada waa laga yariyay lagu leeyahay buddo koora laga yariyay aan badeen marka laga yariyay waxba lagu shakiyay la yiraahdo saati hay'adaha amniga in lagu wareejiyo ma sheegi kartid lagu sheegi laa lahay marka waxa moodaa dadka kan meesha degan lagu ma eedeen karo in afgooy kaliya laakiin afgooy waxa way horta bari kugu weyn afgooy waaya laakiin haddana waxa la hubaa inay xamar agaarkiisa ku leeyihiin ama xamar gudaheeda ku leeyihiin ama meelahan aan ka dheeran madaxtooyada ay ku leeyihiin meelal beesas yar yar ah
waxaan maqlay anigu meelaha madaxtooyada ka dheereen inay guryo ku leeyihiin beesiyo hoose leh guryahaas beesiyada lagu diyaariyay waxba la tilmaamo madaxtooyada kama fogaba meelal ka fogeen iyagu sheegada waa meesha aan loo qaadan gurigaas kala dheereen dhinacyada baa iskala ayaa mararka qaar dad lagu dilay siyaabo kaleba noocay doontaba loo dilaa inkastoo aan shabaab aysan si rasmi ah u sheeganin in madaxtooyada sargaalka lagu dhex dilay ay ka dambeeyeen haddana laakiin madaxtooyada ruuxeeda gudaheeda dilila ka dhacay madaxtooyada mar rabad baa ku yimideen oo ku soo galeen gudaha xeedaabka madaxtooyada ku soo galeen mar waxay ku soo galeen xoogii awooday ku soo galeen iyo technique ay ku soo galeen waa tii ay soo galayeen ku dilayeen jeneraal Shirbo iyo rag badan masaajidka ku dilayeen waa la xasuusataa mar kale sarkaalka loo qaargay waa tii lagu dilay darada indhood lagu dilay arrimahaas oo kale lama dhihi karo shabaabka waa laga haddana kama fogo shabaabka lagu sheegayo habdhaqanka markaad fiirisid dadkan magaalada muqdisho degan markaad fiirisid iyo habkay u dhaqmayeen taasi waxaad moodaaba inay isku meelmeelo siyaabo qaarkood aan loo kala saari karin baa moodaa sababtoo markii sarkaalka ka yimaado shabaabka ka yimaado abaalmari loo siiyey in hay-ad ka mid ah hay-adistardoonka madax looga dhigo oo la yidhahdo guutada adiga xukun madax ka noqo maxaa diidaya caawin inuu ka shaqeeyo xaggaas maalinteen uu qoladan u hadaf la diidaya ma jiro waxaa la arki jirnaa anagu ninka laga shakeeyo in layska fogeeyo dabda banaanan loo arusa loo keysalakadda waxaan joognaa xilli inta la soo wada magaalada muqdisho la keeno waa sarkaalka insha la dagaalamayo oo roob oo garabkiisa fadhiyay ama qolo kastaa la fadhiyay le waa soo dumaynaa ee madaxi laga dhigaayo ee hogaan loo dhiibanayo ama talise loo dhiibanayo ama armore loo dhiibanayo ee la leeyahay hawl shaqal staafka wato isla qolada waaye ama adeerkiisa xataa sarkaal saraaba aabbiisa sarkaal ciidamada ka tirsanaa marka waxaad moodaa ina isku xoogaha si ay iskugu qasan yihiin aad moodaa shabaabkii iyo sistamka dowladnimo waa gartay marka sidee ayay kula tahay in arrimaha noocan oo kale ah iyo qaraxyadan iyo weeraradan xilligan la og yahay dalka doorashooyin inuu ku dhex jiro oo weliba tii madaxtooyada ugu cusleed ay ballansan tahay in arrimahan loogu hortegi karo si ammaanka loo adkeeyo ima muuqato si hadda qolada wax u qaban kartay ima muuqato sababtoo ah haddii madaxday wax ka qaban lahayd doorasho ku jirto ay tartan u taagan yihiin oo xildhibaanadii ay leeyihiin aniga hallay doorto mar labada aan soo noqda anigu ima muuqato qaab laga hortegi karo inay jirto waxa kale laga hortegi karo waxay tahay isbeddel cusub inuu meeshan ka dhaco oo system socdaa system kala bedeli kara maanta systemka maanta jiro waa gebagebo september u dhamaatay still laakiin weli waa rangaraynayaho meeshii u dhex taagan yahay weli wuxuu taagan yahay anigaa fiicanoo qabyaaho waxa lagu daru taagan yahay baarlamaanka soomaaliya marka maanta laga sugayaa inay ummadda soomaaliyeed maanta hor istaagtay ay kala saaraan midka wax u qaban kara iyo midka wax u qaban kara baarlamaanka soomaaliya alxaasil jaaris ugu dambeeyay u yaallaa maanta sideeda bisha ay ballameen soo socoto ayagoo laga sugayaa inay isbeddel iyo wax muuqda ummaddaas u qabtaan laga sugayaa saasan qiyaasaya marka loo kala qaado hay-adaha dowladda iyo dhanka fulinta iyo weliba iyo madaxtooyada iyo marka laga soo gudbo waxaa jira ciidamada qaranka iyo ciidamada nabadsugidda ciidamada qaranku isleeyihiin laakiin nabadsugidda booliska militariga waxaasoo dhan ayaa jira marka ciidamadii ma arrintan ayay ku milmeen oo ayakuna dhinacan siyaasadda ayaa saameyn ku yeelatay mise ammaanka wa ay sugaan oo sidii loo baahnaa weli ma dhicin oo ila hadda qaraxyo iyo weeraro ayaa socda laakiin way ku howlan yihiin horta markaad fiirisid ammaanba markaad fiirisid markiiba waxaa maskaxdaada soo gelaya askarigaa soo gelay soomaaliyaa soo gelay sababto ammaan waxa wax ka qabto oo ilaaliyo waxa waaye askari soomaaliyeeda loo baahan yahay askari ama soo ruxu abaan ka qabanaya ma jiro halkaasu ku urursada lacagtiis ku dollar ku qaata laakiin markaad fiirisid askari soomaaliyeed iyo ammaan marka la sheegay maskaxda soo gelay macnaha marka aada fiirisid sidee u nool yahay ammaanka askariga soomaaliga askariga soomaaliya xaggaa inta dhigtid saa u saara fiiri askariga soomaaliya haddoo nolol fiican haysto askarigu waa la controli karaa subaxdii yimaadaan 9 o'clock shaqada soo galaa 12 o'clock meesha waa lagu kala tagaa 3 hours soo shaqeeya mushaar ma qaata hadduu qaatana bil kasta lama siiyo bal tusaalaan kuu soo qaadaya marka askariga uu arko cadaalad darra arko ama nimaan askarinimada aqoonin arko ee madax laga dhiga aniga la yidhaha ninkana taliyahaaga oo nin shibil ah oo askari aan noqon ninkii sidoo la yidhi gaashaalo sare waa ama jeneraal waaye saa ku xukuma la yidhahdo markiiba aniga waxaan dareemayaa disappointed aan noqona sababta askarta waxaa jira jaraakiin nidaama jiro lagu shaqeeya jiro midba midka kaloo fiirinaya u fiirinaya ciidamada maanta waxaa waaye haddii madaxweynihii intuu idaacadda soo istaaga ama ninka hadda xukunka u dhamaato waqtigiisa dhamaada uu yidhi
أنو بقول دولاران وهاينا أسكري سومالي ما جرال نقو ما أسكري نقو بقول دولار وحكة بدل سمين قف كارس يكرر أسكري ما بركة ترى وحوار بس أبونت استوى أول أسكري مش شقي كريوس أبطاء حوار نوش جديد إيش هاي ندور الدو أي شيء كتوع أود أولاد هاي أو إذا ماذا أي حل كان كتري كرتم جا ودك ويا ود الصوكة بناي وحن كوري عندك حتى أسكري تو حلو ودا رجال ودا وحلي هذا بلغ هذا لو ودا الله مش شيء حقيقة جرت يقسم الدار وحن كنجر حتى هذا نبتها يرشلوا هاي حتى وين ويراده ملفي عن المرسى رجفي عن المرسى حتى مو وحدا سباشا جرت لي راس كرت لسي وراشي يرى ميل انت الله ساق هذا لسي لما كيلو بريسي لما كيلو سكر هذا سيسي اسكري ترى بشارك وحنا قال لي سلوان هو ليس ذات ترى اسكري رجعنا والوشقة يا الله كم برك هذا العدد وشكت ترى شيل قسم انت كنت جرت ما جرت وحن هو هاي ما لو حن خصين كرنا ما جرت قف كرنا الحب قف كرنا هالشو معناه ما بهني ذو هذا هو مسألة كويلسو أفرسنا حوالي لا ده مسألة كويلسي هذا سؤال قتنا مسألة كلا كويل دوت وما بعد أسكر الصومال لكن وحلا جم مارمار بلفير أمن اللي سيح لو قبل كره كوه اللي قصوا بالله ما دقمين كحافظه ما اللي قصوا بالله ما مدع تلك بالله بس حافظه إني ما كنت جوا ما قد يوم يعيش دقمين كما أوده وين أنا يسمى استر كنت أقفل إذا ما الدوان كلير ما أوده وين قري ودي ما نحبين كل حافظه راد قصوا بيا ما أوده وين لكن إذا ما ذا سي إذا ما دي الدولة ده يكون أمي الصوم وشقينا هي سيدا مرك قرم يال ليه كرن إذا ما ذو سكول عيا ده كرا إن سكوري ماذا إن سكول قلب دمو حيا بدنا تصلوا كلفة كرتين أوكي تا داد دي ده سبب ويس وادك ما ذي مال بيكون جوكت أذى أمريكا سويسا ما قال بودش مرك الفينيس أو مجرى إذا ما راندكو سمي أو أمن قال إلى لنا مجرى ومجرى وسألته أسكري ما داد حقوق دي سويسي أسكري هذا دود يبتني شيء بالله شلكي بالشباب هذا ترى ما راح ينقو هجان ينقو أبو كورا لا تليا إذا ما له ماشى ترس كنا ما راح ذكاء أسكري صعب على وقلا كنا بالمشار لا هذا كان دكتي هذا عدا درا كان دكتي هذا درجة السويس والمجال اللي مقدسه كنيا فرتجيس هذا ما ذاك صعب على ومدر المجال اللي مقدسه والله يتبى يستوي يتبى دك موضوع وحول نمبا دك ما كستوى حتى هذا سيس لبا لا تنقف فترام داكو سميس وحبا عندك دقائق عشر لا لك هذا يرتى ما جرتوا هذا الحواري وابك الجورا بلقو جرا وابا وابا سيرنا ما تسير على إسح مركب جرا دونتا هذا هوتيل ده حشيجيني وهوتيل هذا سيد وكنت يكلس يا سعد دونتا إلا أنت اللي جانا سيس عصو حكم بدل كاسو بيسك صالح سيدو كنتو كلام هذا في هذا في رهاو تلك الله قال وح الود لي رقم بدل الود لي ننتلع إذا الود لي لي روح كل اللي بالله وهذا النقم برلمان كم مات جرى صالح سي كلمة كافر قلب شريف حسن دت كيس حكم بدل إيش كمذا حل ما له صالح سي هذا النقم هذا هذا الكلام هذا كجرا ملا عبد الرشيد يبتكل ما تواي رم صالح سي حل ما له لما أنت جوا هكاس كجرا شاف كسب عليه دورش السجاي أيها الله الربا إن هذا لا ودك وح كقبتان هذا السبب ما تيجي وسيا هذا المركب هو اللي ما تحق له سيس على ستة مدة. تذكر قاروحة إليه إن هذا هوتيل كان ضيح وأفكوا الفتيل والريش علي إن الريمو كلا أو كأدن تذكر دجنائي ومشرحين حل قاسيل هو ذي إني جابت التجان أو ضياشان يحل ما نلاقي كل كلمان أي جرتي. سيدا درد إن حل قاسي اللي سكو أدي أو اللي صلاح حل قاس أي مشرحين شوغان أو مدحتني ماذا يتيجوا دورا جابت قاسي ورنو عصا ياكل برتاسنا ورنو حل قاسي. ما يتوى معقول صوت رج ملاقي ذي الدجن هواي رج كي مدلنا عصي هاين حل ما نلاقي كوي صار السك مذا هاين. meel walba meesha la yiraahdo dhaqdhaqaaqa qolo labaad ee joogtiyo kasoo horjeeda ama inflation dhabta ku taag markii la yiraahdo waxa la arkay weerarkii waa ku soo aadaa asalkaan waxa is leedahay wada shaqayn miya ka jirtaa beelahan iyo qolada shaqaya shaqayn ka jirtaa laakiin haddana waxa waa kullay dadku way wada ogeeyeen malaqayadaas xildhibaanada soo dhisa Allah naxariisto laakiin waa ogsoonahay meesha kasoo jeedaan iyo qolada maanta madaxteeda joogtiina wanaag badan ka dhaxayna la socodna أنا ترترنا كده حياة الله سبحانه إن دور الشدة اللي سكوا قصبة الله سبحانه علينا دورها ديك الوقت قال الله سينا مركب هذا مدة حتى هوتيل هذا قاركود هوتيل كاستمر قال هوتيل كمعارض كمركب سكوا بدنا نقول لهم لا حتى يدو حد مدة إلا قال هذا مدة مركب هو حسوا مركب تاسب معلش ما واحد هاي وحاجة أربعة حق بحياة وكو أدن لنا عن جوابها يكون شو المعارض أحمد وحنكور وأحمد وحنكور وحنا نتلو إنه وده الشقيرة سمتها بسم الله قال هذا المعارض كأنه ما تذا وده سيدي لو قادة كراتاس
waxaa lagu qaadan karaa Sharif Xasan rag u degan oo malaaqayda ay kamid tahay Sharif Xasan malaaqayda wanaag fiican kama dhaxay waa ogsoonaa anagu waa tii lagu xumeeyay markuu rabay inuu istaago umadda Soomaalida uu istaago ragga hor istaago oo diiday musharaxnimadiisa colaadaha jirta xagga siyaasadda jirta dafta xataa la isugu ogolaanayo marka waa farta waa lagu godi karaa kasta oo boqolkii boqol la dhigi karaa farta waa lagu godi karaa tuunkana waa jiraa laakiin mucaaradka waxaa jira qolada malaaqayda mucaaradku waa meesha deganaa u badnaa degel iyo baraf qolada xagga imaanaysa badnaa u badnaa ragga meesha deganaa ayaa u badnaa inkastoo qaarkood badan ka baxeen meesha laakiin wadayaasha wadayaasha xil dhibaato dhisay kamid ahaayeen maxaa sida kula siiyey dhagaxa iyo dil kale waxa waxa shakiga waa jiraya waa la sii jiri doonaa laakiin ummaddaasi kasta ha noqoto waxay dhibala waa dhibalayaan saas lagu joojimaayo laakiin waxaa lagu baahan yahay in si waxa u yimaada in isbeddel la sameeyo waddanka laga maarmaa isbeddel nooca ayaa loo baahan yahay marka oo hadda oo si ammaanka loo sugo sidaba qof marka la qiimeynaa waxaa lagu qiimeeyaa afarta sano waa in lagu filan waa afar sano ciyaar ba afar maalmood ma aha waxa waa one year waa 365 days waa halkii sare 365 maalmood waa qofka markuu wax qabtayna waxaa la dhihi karaa war noo sii joogo noo sii wadaa la dhihi karaa laakiin qofkii wax qaban waaye baarlamaanka gara kara shacabka soomaaliya gara hotel maanta afartii sanood hotel soomaaliyeed oo magaalada ku yaal oo muunad leh oo afartii sanadood oo qoladan joogtay la dhaafay oo la qarxin ama loo noqnoqo ma jirto marka waxaa ma lagu jiri karaa sidaas xildhibaan oo mise waa ayaa ku celcelisay marka dowladda hadda jirta dowladda hadda jirta waa xilligeeda baalan ka hadlayaan waa gartay marka waxaa iska lahaa in ammaanka ay sugaan saraakiisha ciidamada iyo oo kala duwan haddii naba sugad ahalahayn hadday boolis ahayn hadday military ahalahayeen marka maamulka sare haddii uu sameeyey systemkii iyo qaabkii saraakiishaasi uu ciidamadii u dhisay oo qaab ahaan ay u dhisan yihiin miyuusan waajibkiisii gudan oo saraakiisha iyo ciidamadu aysan ahayn in ammaanka sugaan waxa waaye markaa jaraakiyada sameysta ama nidaamka systemka dowladnimada sameysta ama taliyaashii sameysta waxaa looga baahan yahay taliyaasha waxaa looga baahan yahay xisaabtana looga baahan yahay waxaa looga baahan yahay taliyuhu ma yahay nin xilligaasi macquul ah kursiga qaban kara ma yahay aqoonteeda ma leeyahay sirtaba lagu aamin waxyaaba badanaa loo fiirshaa lakin systemka anigu waa sameeyey waan iska jiifaan marku kormeeraya lakin hadday shaqeeyaan ayaa shaqeeya hadday shaqey waayeen shaqo kuma leh meesha ma waxaa la rabaa markaa adigu iskoolka samaysan ama ardayda samaysan ama systemka samaysatida ummadda ilaahay u dhaarato waxaa laga rabaa inaad la xisaabtamto taliyihii la xisaabto taliyihii askartii la xisaabto magaalada muqdisho ina la taliye oo nabad sugidda ah ayaa la bedelay militariga sidoo kale waa la bedelay isbedeladiina ilaa iyo hadda wax muuqda oo kasoo naasa cadaaday ma jiraan marka haddii ay ahayd in saraakiishii lala xisaabtamay oo dowladda in badan ay waxba bedeshay miyaysan ahayn arrintu mid meel kale sarta ay ka qurusan tahay may sideedaba waxa waayey xaqiiqa muxuu qoriga xuka hogaanka sidiisa la yidhaahda waa qaldan yahay la yidhaha laakiin shacabka waxyaabaas waa qaldan yahay labadha shacabka hadda si aadii ka dhigatay noqonaysa bal fiiri ninka taliyaha ciidanka ah ee ciidanka madaxda u ah ee wiilkiisa ka dhigta sarkaal sare ka dhigta meel u dhiibta ee seedigiisna maamulka lacagta u dhiibta ee systemkii ciidamnimadeena habkaas u isticmaala oo la arkayo waxba laga qabanayn haddaad tiraad la xisaabtanaan rabaa oo la xisaabtamaya waxbaan qabanaya waxba lagama qab karo waa ujeedaa waa aniga taliya ciidanka haddaan lahay mas-uul ma ka noqon karaa meeshaan kow waa in la fiirsha aqoonteeda ma leeyahay daacadnimadeeda ma leeyahay ugu badan yaa iskale waxaa iskale hogaanka madaxa maamulka oo dhinaca ciidamada ah sida nabad sugidaa jirta waxaa jira military waxaa jira boolis mas-uuliyaddan hadda ah in qaraxyadan iyo weeraradan ay kusoo bataan magaalada muqdisho waxaa iskale adiga amniga iskalaha lakin yaal xisaabta bila laga rab xisaabta kale iskale markii ciidan ahaan loo fiiriyo maya absolutely markaa fiilshid ciidamada laba nooc waa military oo kale waxa waa si agida banaankaaba loo diray hadday yaryihi hadday badayhi maba lagu arka magaalada yarta ahayd lakin meeshan waxaa laga raba ayahayd war taliyaha ciidanka iyo taliyaha booliis taliyaha ciidan marku le waxay tahay taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda wada shaqeyn maka dhexaysa ragga saraakiisha la shaqeynayso ma rag daacadaha ciidamada la shaqeynayo ma ciidamadii xalaasha ahaayaa mase waa ciidamada dib inta loo keenay la yidhi ha loo aaminay madaxa looga dhiga ma raggii hore waaye aragga ahaya maga mase raggii garaahadaha ka bilaaba gaashaala sara aha war shaqada loo diraya ma yaqaano war guddoomiyaha degmada yaaqshiid amnigu ka mid yahay guddoomiyaasha degmooyinka degmo kasta ka soo qaada ama boordheer ka soo qaada ma yaqaanaa tobanka garaash ama labaatanka garaash xaafadiisa ku taal oo biraha jarjara ma yaqaanaa tirakoob ugu jira ama la kormeera waxyaa badanaa jira macnaha waaye ka dhismi maa madaxa kore ilaa gadaal laga dhiso fiiri degmooyinka gobolka banaadir degmo kasta waxay leedahay ugu yaraan intaasoo garaashay leedahay ama baabuurta lagu xareey ha noqoto ama kuwa biraha lagu jira ha noqoto degmo kasta mundi waa gashan tahay labaatanka iyo soddonka garaash ee ku yaal xaafadooda ma yaqaani kormeer muu sameeyaan birahay jarjaraya ma la socda waxaan qarxayo ee la sameynayo bamka
مجاسكي كيليا مبراها لجرجرة دبدا لكنيا اسكرابودا حقال يقابا حقال وجرجرة برابك لجرة قعطل ومجرك وحواسك بشيمان الوجرة اسكرابك الوجرة قراشك بكويا حمروين كويا لحديث كويا القدومية حمروين ما يقال انت قراشا باشا كوتا لبراها جرجرة من ديواق الشيء تلوى انا بسكود قراشا الدقمرة لان بسكود على الدقمة اللي لعطا بسكود تلوى الدقمة لان بسكود الدقمة ما هي انت قراش كوتا الدقمة براها جرجرة بوقيا مسامير ما يكون جرت براها فيرا ميركا بدي بدي كتب على هاتا قاسكا نوعي استعمالا متيوه لذا استعمالا مطيرت حقا لهم كاركيا وانا حبر حلو سميها مين قاسكا عدلو كسجلو سميها ايه اللي قدر يا حيا ما قرح هاسي نمبرين ليه وحيا بغنا جرى بابورت اللي استعمالا ولقر حينا انه اوه جيت كستا بابور وين مسكا سوى مريكا ما سوى مسوى مريكا وحيا بغنا جرى اوه اشرابكو اجرى الممبور سوى توري جرى مقال حد واكا بحينا انت يوسع لك ورر كوي مادان يقراش كاك توسير دالا وفراس او تاسكيري وحبقات وحلياني مارتها ابو حالة تسيرا جاكا يبقى على تسيرا حلية سعو لي اقل سابتا وكل التمجر تو حد افرت عن الدفاع دي الشيقة قراش كان هوتيل كان دفاع دي دولة ابا المرين مسيس مقيم سكو كور رئيس دفاعي هوتيل ناساب الله تغني دفاعي وكل جمعين ما يشوان نغانناه دولة ملاك ولمطي وحفلة دي ملو السبية ملاقي ميتعقل ملو السبية ابا المرين ملسي شغل وبلا دي هوتيل كاغو اما قرح اما قرح كوكرا هوتيل كوني كساس وقرح يا كيال العقد وحلا قرح لارك سوا كوا العقد الديدة ولا قرح ما كوا كلا ما قرحي ولا صارت لو قرح هنا غايو تاي بعد هذا كسر قاعد دكان قرح سلا يدك مكارك حق الدكان هل استاف وذن اما قرح سلا قرح سلا العقد تبغل وقتها انه العقد تاسبا ني با وسي قياس كرتا انا انت تكتك كل سعه كرتا بابورك بكر صوت معي تا ادو ساويس كان قال عسلا بابورك سهل انه سعر يا بكار ما شربوا تك معنا باب دي ودي بابورك هو لا لا سيستم الا سوا فجاء لو بايا تلفن لي وحيابي وفير تلفن لي يو هذيكي بشده دمب قعدت قال لو قبسد دمب كو قبسد استري او عوده مرك كرسي قبستيد او دولمه تبا مرك بحا لو سينا تلفن فري لو سينا لعاد ابا المره لو سينا سبح مليون لو مليون مغلس حسن شباب حسن شباب الاعلام مغلس مرك كرسي ير على المرن بالك اذا عبد الله مركا سابع يرمى تا سالير ملعب عصبت هاي بالك على قاده مركا سابع ورمن دينا مغلقي بابغو كل لافين لا فوقنا لكن استري اول لا لو شالينا اسك دا واش اول واش كشكي اول عقت اكو كينايان ولا حبر ما تكت الشق ما قبت سكال دوله ما سكال دوله او ولا تلفله قعدت او فري او غبا دبد فري وهي ما جرت واش دا ولا لوش وكربشن هاي الشيء واي اسكارسينتا waa wadanka waxa ku seesaa services isa haddii shacabka dowladda services isa oo free istamaala sidaan ogsoonahay amaanka oo kala marka laga hadlayo dowladda oo kali ama suuga karto shacabkuna qayb ay ku leeyihiin oo qaybta ugu muhiimsan tusaale ahaan wadamada aan hadda hore u maray oo kale in ma arkaysid askari waxyaabaha la arko waa in qof walba oo kamida shacabka uu wixii uu arko uu ku food gareeyo ama uu u gudbiyo booliska oo kale shacabka maxaa u diidan in ay la shaqeeyaan dawladda oo wax kasta iyo dhibaatooyin kasta ay arkaan ay u gudbiyaan hay'adaha ku shaqada shacabku eed ma leh lama eeday kar shacabku sababtoo ah waxyaabo badan aan dhacay oo hadda kor ahayd dhacday dhowr mar shacab soo gudbiyay oo warbixintii soo sheegay oo markii xabsi la geeyay ninkii soo xiray oo la sheegaa jiro yar hebel hebel ku soo rebergareeyay ninkii laalush lagu deeyay kadib dambe ninkii lagu noqday la dilaa jirtay marka waa shacab sidiis wax sheegaa hadaa maqashad kalsooni aad jirto ee ka haystaan hay'adaha ka haystaan aad jirto kalsooni darrada meesha ka jirta waxa leedahay qofkii shacabka ahaa ee dowladda u soo gudbiyay warbixin ku aadan hadii uu arko gaari uu ka shakiyay oo ama qaraxyo uga shakiyay ama rag uu ka shakiyay marka qofkaasi waxa leedahay in isla markiiba waxa waaye arrintiisa waxaa loo sii gudbinayaa gruubkii dhinaca kale ahaa oo warbixinta sidii ku gaaraysa qofka sidaas shacabku waxa waaye ma sheegi karaan waxba shacabku waxay sheegi karaan markay ku arkaan markay dowladda systemkeedu xoogaysanayo oo sii weynaanayo shacabku waa kuu hambalyana waana kuu sheegaa laakiin markay arkaan inuu systemkaaga yaraanayo awooddaada sii yaraanayso meeshada kasii bixisa siina dhammaanaysa shacabku waxa waaye kii shalax ata wax sheega xataa meesha ma joogi karo shacabka maanta waxa waaye ninkay soo qabtaan oo degmada ka qabtaan ama meel ka qabtaan ee gudbiyaan ee geeyaan meesha sarkaalka jooga baarista jooga ama sarkaalka jooga marka garsoorka jooga dhahay waxaa lagu soo qabtay meesha halkaas halkaas laga soo dacwo heela ku soo dacweeyay taleefanka waxa waa asigoo jooga xabsiga ku jira taleefan reerkiisa uu darsan karaa oo taleefanka la siinaya waxaa ku filan kaliya $10 $20 ama $30 ama $100 siiyo sarkaalka ama askariga siiyaa ku filan sababta waa garan kartaa askari maanta gaajoon ilmihiisana biil haysan noolna haysan ma u malaynaysaa inuu dadkii dalka daacadu noqon karo ma noqon karo waxa waaye saraakiisha ama ciidamadu waa laga helayaa dadka fiican laakiin
كوا كجران وحوا لسكو نحدر لأن مسؤولين تعاليه سبق قال لسكو نحدر وحا الربا سيدي السبا ننكا أسكرق عاي هورتا بيل كيس نولوشي سنماستا حقوق دي سنماستا جراكيذ النظافك مكوشاقية تليه سميها تليه حلالة تليه حقوق قادنا وحا لوحي العقل سيوق قادنا أبو حال أركسا استاف ريركيس ونبا بدو ورده أركسا أبو تريركيس عنده ونبا تليه أفرس وزارتك استاف هالف بلاجوه تليه عينك هدي لغانده باشا بوليس كنقو هل بلاجوه هل في ملكيس هجوه ملاتري هل كيس فبلاجوه بولده وصال هل في بلاجوه الله مبهر وحين لسنا حقل شالوه بهاي سيكال سنوت قاد كميدا حلبان ندع صد بارلمانك الصومالية وحا أي والول بدنك قبان إنع أمني إن مدام qaar qayb ka mid ah ay ka yimaadeen gobollo kale oo gobollada dalka Soomaaliya ah oo aysan ka soo jeedin magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya dadka noocaas oo kala ah ee xildhibaanada ah ee dawladda ku jira ee amaankooda in dawladdu qaab nooc ah ayay tahay inay u wajahdo waa dhibaato waa dadkaas baashas ka yimid haddana ilaalinayaan dadka la noocay dawlad la hayna garan karin ama isku aamini karin halka ninka deegaanka meelaha xamar joogan oo dadkiisa isku ururna horta dhibaato haysta dadka meelaha xogaa ka yimid waxay ku fiicnaan lahayn in ciidamada haday heli karaan u gaara meeshooda ka keensadaan aad u fiicnaan lahayd aamini karaan ilaa ciilan kale ku aaminayaan meesha ma jira haddana qarashkiisu leeyahay dhibkiisu leeyahay taas waxa laga bixi karaa waxa laga bixi karaa wax kale ma ahane system la aamini karaa in la subsado sababtoo ah askariga aad u jeedid ee ka sistamka ka hor hadda magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin doorashadii ay ku guda jiraan in haddana walwal badan ayay wax ay ka qabaan dhinaca amniga oo waxa ay ku sheegayaan marka xiriir la sameeyseed inaysan xataa warbaahinta aysan ka hadli karin ayagoo cabsi badan ka qaba in la soo target gareysto marka idaacadaha iyo warbaahinta iyo TV-da ay u ka hadlo marka dadkii xildhibaanada ahaa ee la soo doortay cabsida noocaasna qaba amaankooda maxaad isla amaankooda aad u liidanaya sababtoo ah waxa uu diideysa darafo badan aad u diideysa waxa uu diida deegaankiisu ka fog yahay aad u diideysa waxa uu diideysa dhaqaalihii service ka oo la bixin kara sababtoo ninkan askariga ku ilaalinaya ama family hal noqdo ama ninka la noqdo oo yaraan jaad oo cunaya lacag badan space political u baahan yahay adigu kuma soo geelayso wax yarka ku soo gal hotelkii aba ka qaadanay waxa waa dhibkeeda culayskeeda leedahay laakiin dawladda laga rabaa ama dawladda inay u sameeyso ninkaas amnigiisa ilaalisa dawladda laga rabaa ana waxaan leeyahay has aruriyaan cala had inta isbeddelka imaanay oo ilaahay wax gaar ka keenay laakiin hadda qaabkan u jeedno waa qaab aad u liito waa sababtoo ah kul meeshan loo dhiibayaaba waxay yihiin baada kala garan kara sababta maanta magaalada Muqdisho saddexdii qof oo afarta qof oo meel fadhida ugu yaraan mid ka mid ah access uu leeyahay Al-Shabaabka ama xiriir leeyahay ama waalisa ku jira ama abiisa ku jira ama abtiisa ku jira marka in la kala saaro oo hay-adda abdiga ninka hadda ka yimid shabaab ka soo goostay oo kale leeyahay waa sarkaal sare leeyahay ciidamada horbooda ciidanka nin weligeysina nin dagaal qaalaan ahayn aan qabiilka soo dagaalamin oo nadiif ah yaa waxa lagu soo darayaa nin gacan ku dhiglay ama shabaabka madaxda ahay ag joogi jira buu shaqay jira ama ag fadhi jira ama la shaqaysan jira yaa tagay looga dhigay muxuu ka hadli karaa saab hadli karaa ninka askari hadli karaa xildhibaan iska daaya marka hadda xildhibaan waxaan leeyahay hees ururiyaan kolay ilaaha unbaa laga bixi doonaa laakiin waxaan idin sheegay qaabka hadda lagu jiro qaab qurux badan maaha waa ogsoonahay dhalin badanna waa jirta waddankuna waxa uu u baahan yahay in wax laga bedelo qaabka maanta lagu socdo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya oo fadhi yeeshay qodobo ay ansixiyeen waxaa ka mid ahaa in ciidamada sugaya amniga madaxtooyada ay hoos tagi doonaan guddoonka baarlamaanka arrintaasoo kale ka warran sababtaas waa arkaysaa sababta waxa weeye ammaan darrada keenayso waxaa keenay kalsooni la-aanta keenayso waxaa keenayso inuu aamin waayo hay-adaha amniga taliyahoodiya keenayso waa ujeedaa taliyihii ciidamada wuxuu leeyahay xildhibaanada qaarkood wuxuu leeyahay waxaan ku ahaya saddex xildhibaan aniga ku ahaya waa taliya ciidanka ciidamada ka tirsan oo la rabay inuu umadda soomaa dhexdhexaad u noqota wuxuu leeyahay war hel madaxweyne xildhibaanada alaan ku ahaya la soco waaba tartanka ku jiraaba marka waa ujeedaa inuu gurub raacsaya ujeedaa laakiin waxa waaye guddoomiyaha waxaa keenaysa duruufta keenayso in amniga gacanta ku dhiga keenayso maadaama horta marno yahay kumeel gaarka ninka hadda maanta yahay uu yahay ama madaxweynaha kumeel gaarkan ka yahay ama baarlamaankina yahay amniga inuu u daayo hay-adaha amniga oo dadka qaarkood madax uga dhigto kahor baa noqday laakiin hadda haddu asiga la wareegaa sioos tagayaan muddada ma badno doorashada soconaysa dhaqso laakiin haddana waa ilaa sideeda bisha waaye laakiin haddana waxa waaye kalsooni darro badan aa keenaysa waa ujeedaa la aamini waa ciidanka sababta ciidan aniguba aan aamini karin maanteed anigu Muqdishaan ka yimid maanta ciidamada qaarkoodna ma aamini kara sababto ah ninka shalay shabaabka inta tagay soo noqday inta yimid haddana siibaxa haddana soo noqonay markii laa taliya ciidan soo noqday isla jooga isla shaqeeya islama shaqey karteen hoos tagayaan doonka baarlamaanka welina ciidamadu ciidamadii ay yihiin oo ciidamo meelka laga keenaya aysan jirin
oo qabilaadda wax walba saal laga rabaa xaqna asa oo leh kuwa kala disaabula la noqdaan laakiin disaabul ma ahane kiyaamiga sidii wardaya oo leeyahay wasiirka amniga uu leeyahay wali xukumo leeyahay shirkada la maamula amnigiisa macna waxa weeye awoodo baabaceen oo xilligeeda rabin la buubsiyo dib loo dhigo la kadsiiyo oo la waxay yaa la isticmaalaya yusgareeya marka guddoomiyaha baarlamaanka inuu sidaas yiraahdo waa ku qasbayaa sababto amnigiisa xataa ma garan karin cidda u raacda ma garan karin taasaa kalifasa inuu yiraahdo horta amniga guud aniga hartaa lii dhiibo meeli ku meel gaarkaas ah madaxweyne ku meel gaarkaas ah asaan rabaa inuu harshaa qabto laakin waa howl dhiban badan waa sababto waxay aheetan oo kale guddi isku dhafa oo dowladda mar hore kasii shaqaysaed iyo amison iyo ciidamada in laysku daro oo guddi guud la sameeyo doorashada la yihahdo oo kale noocyo walba ah ciidamo nooc kastaa guddiya gurubyaa laisku daro si wada jar loo shaqeeyo inta kalena faraha laga qaado hadda waxay noqonaysa xildhibaan kastaba soo staafkiis la haadayo taliyo ciidanka la haadayo kiinaba sugada la haadayo booliiska la haadayo meesha waa meesha yaraaday isugu tagay guddigo sababto hadda maanta dadada inayla tagto ama tagtid madiina tagta nin dowladda u shaqeeyo ama nin mas-uul ah oo jiifanaya male kulligood guddoomiyaasha degmooyinka taliyaasha ciidamada kulligood badda hoosteeda iyo madaxtooda hoosteeda wada jiifanaya in xagga jara ma jara marka meesha keliya amni ka raadinaya in isugu imaanayaan marka waa nimuq badnaa doonta dadkii xilalka hayay oo dhan ay joogaan hal dhinac oo kamid ah magaalada muqdisho ama saddex degmo ama afar degmo magaalada muqdisho kamid ah sidee ayay ku dhici kartaa in lagu xaqiijiyo ammaanka dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha kale ee magaalada muqdisho mashaqada laguma laha taas maxamed muddo ola aad ka dhacsanta aad mooddaa waxaad mooddaa inay maanteeta laba khadaa jirto markaad halkaa u dhaafid meesha nabasuyada habarqadeeja la dhihi jira ama sanaca markaa dhaaftay wii ka dambeeya waxaa dowladda ka talisa meesha ma jirto halkaa lamara fariya jidkaasi waxoogaa yar kusoo socdaan meeshaas keliya ku socdaan dhinaca kale yaa jooga meeshaas waxa waa nin naftiisa caawa ku aaminayo oo seexaa karo oo mas-uul sheegto oo dowladda caawa ma jiro gedigood guddoomiyaasha degmooyinka u fiiray kulligood guddoomiyaha degmooyinka dowlad kasta nin kastaba intaa suucadeed tago oo meeshiis cashuurtiis iyo xaafadiis ka soo qaato halkaa ayaa cabdicasiis soo wadagala gedigood cabdicasiis iyo madaxtooyada hoosteeda lasoo wadagala shabaabka halkaas inta kasoo lugeeyeen ama horka soo qaadeen madaxtooyada s wl nagu keenaen qarax meeshaas ku suubinaya hadduu halkaa warshada baastada degnaa lahay madaxda taliyaasha ciidamada halkaasi mashquul ku noqonaya koolaha magaalada mashquul ku noqon lahay madaxtooyada qarax ka dhaca waxaa keenay taliyaasha ciidankiio lasoo raadsanayo soo hoosgalen madaxtooyada kuwii amniga laga rabaa amni raadinayo iyuga raadinaya marka waxaa waaya meesha yarta laisku yimid waxaan u malaynaya anu qaraxna waa badnaan doona dilka waa badnaan doona dhibaato waa badnaan doonta inta arrinta halis ugu jira waa arrin dhibaatadeeda leh shacabka soomaaliyeedna ay in badan ka walwalsan yihiin sidii ay u noqon lahaayeen in dowladda soomaaliya oo ay arkaan oo mar ammaankii iyo ciidamadii iyo weliba amisom oo hal mar wada shaqeynaya islamarkaana ammaanka suga in badan waxaa soconayay howlgallo ciidamada dowladda soomaaliya ay qorsheynayeen oo ay sheegeen in gobollada kale ee dalka soomaaliya qeybaha ay weli shabaab kaga harsanyihin ay ka saarayaan arrintaasi arrintaas arrin socanaysa maaha arrin socotala maaha siyaasad ahaanna ma socoto ficil ahaanna ma jirto maanta nin kastoo xildhibaan ah ama naan kasta nin kastoo madaxweyne isteed xaafadeed ah meelahaas ah gindigood waxay ku mashquulsan yihiin madaxtooyaasi ku mashquulsan yihiin nin kasta waxa waaya musharax waa halkiisa musharax ka yahay isteed kasta ninka haysta musharax wuu xamarka yahay wuxuu jeclaan lahay gruub asiga wato inay wax noqdaan kii xaggaas jooga warrool meesha isku difaacaya laakiin haddana waa qoolooyinka gaarka ee sheeganaya federaalka inay madax yihiin waa kuwa xamar jooga kuwaasaa laga rabaa inay hawshaas qabtaan laakiin kuwaas hadda haddii wada shaqeynta heerkaa ka baxsanaa leeda kuwa intay fiicnaadaan hawsha qaban lahaayeen ee siifida lahayen istaliyada kale gelin lahaa wada shaqeynta marka hadda xilligaas lama joogo xilligay la wada shaqeyn lahaa lama joogo gindigood waxaa leeyahay xilli wada doolasho bal fiiri shan bilood gaab ah ilaa hadda sebtembar tobankeed u dhamaatay dowladda systemka maanta jira waxaad is same time in isbedelka meeshaas ka yimaadaed five monthya u dhexeyso maanta la joogo febraay ilaa sebtembar shantaad bilood waxay ahayd shan bilood oo gaab ah oo shaqadii wax kasta shaqadii curiyaanteed hadda bankiga dhexe ma shaqeeya lagu leya waxaa wixii dhaqaalaha madaxtooyada iska soo urursato hadda darhal abaalaha dhaca ee madaxweynaha maqlaysa khudbadiisa wuxuu yidhi cashuurta meelaha aan ku qaadno waa in cashuurta la kordhiya si abaara loo gaarsiya tan taal ka hadla maayo tan la kordhin doono ka hadlaya marka waa wadankaas dhibaata haysato ummaddaasna dhibaatada allah ka saaro waa u jeednaa laakiin xilligan madha waxaugu dambeyntii koreedule maxaad is leedahay
oo tal ahaan aad ku bixinaysa oo amaanka lagu sugo karaa si aysan u soo laabanin qaraxyada iyo dagaalada hadda ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo ognahay in saraakiil xataa lagu dilay gobolka Shabeellada dhexe een kuwa kale lagu dilay gobolka Shabeellada hoose een qaar lagu dilay magaalada Muqdisho marka si arrimahaasi looga hortago maxaad kula talin lahayd saraakiisha xiriirada iyo waliba dadka shacabka ah iyo madaxda sare ee dalka waxa jirtay hadda kor كورنيل عدين واحد جرت هذا كور بروفيسور جلير يا واحد هاجر رئيس وزراء الصومال هاجر حلي عبد القاسم دولة دي سي أسيوم مكان أو لندن جوجو يا حمر لو كعي لسمي إسبدل حلك ولا جت ورا لي بي بي سي أو ريسنس مركز واحد لي ولا جاق هذا كور واحد إن شاء الله يرانو يجوا ودن كن حدي لي قاعد حلك لي قاعد إن شاء الله يري هذا سوق أنك هذي قاتن وسود وين يا waxaa sax marka bartay yiri kelmad ah marka ay soo dumo meeshaad ka gashidaan ka galaya yaan ka bartay yiri macnaheedu waa ka wada systemka dawladda nidaamnimada aan rabay laakiin hadii la diiday hadii Soomaaliyeedu talaayda hadii wax qabsaysi hadii qabsaysi ay jirtaa macnaheedu waxa ka wada anaga fikradaas ka qaadanayna professorka baarlamaanka maanta jirta iyo talada wadanka maanta gacantooda ku taa ilaa gacantoo u jirtaa laakiin ayay u jirtaa baarlamaanka maanta joogo hadda si diyaarinayo rabo inuu doorashada madaxweynimada qabto wadanka waa u jeednaa xaaladu ku socon yahay xildhibaano fara badanaa dhintay saraakiilaha dhimatay hoteelada wadanka waa baabeen dhaqaalaha wadanka ummadda ka dhexaysay dadkii dalka Soomaaliyeed ka dhexaysay maanta qoliyin kaara shabatay waa u jeedin doorashada lagu galayaa isteedi kale xataa inta lacagta la geeyaa lagu qabsaday sida wax u dhacay u jeedin marka xildhibaanada maanta jooga ummadda Soomaaliyeed maanta horseeday ee sugayaan inay wax u qabtaan ayay kala jirtaa inay shacabka Soomaaliyeed ku daayaan sidee maanta tahay oo ah dadka afarta sano xaqabo waayaa intay soo istaageen inay leeyihiin qabo waxay loo tahay aan dhammaystiro igu sii daaya xildhibaano qaarkood ku qalacsan ku falacsan arrintaas haddaan sii joogno tan hadda jirto baan ka sii dareenaa hadday bedelaanna oo isbeddel la yimaadaan nimaa meeshan soo marin ee wanaagsan ee dadka deegaanka dan u asaabta madax hadduu nadiif yahay nin kaa hoose wax mucuni kara laakiin adigu hadaad xaalaan ee qashin kudhex jirtid oo corruption adigu kaa bilaado hoos loo gelaya marka baarlamaanka Soomaalilabaa kala doortay inay sidaa ummadda Soomaalida ku jirta dhibaatada ku jirta in isbeddel cusub u sameeyaan wadankoo dhan isbeddel lagu sameeyo taasa kala doon halka lama jiraas leeyahay aad ayaad u mahadsantahay Cornel Cabdullaahi Cabdi Maxamed Durle oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee nabad sugidda isla markaana caawa barnaamijka martay loogu ahaa oo looga hadlaynay arrimaha amniga iyo weliba qaraxyadii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sida looga hortagi karo in qaraxyo kale iyo dagaalo horle ay ka dhacaan gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya goobaha ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab daawadayaal barnaamijkiina inta ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad inta barnaamijkan barnaamij xay ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu